dadkii shalay ciiday xalay markii bishii la fiiriyey, haddana bishii yani dadku ay arki waayeen waxa usoo baxday 29 in la soomay oo lagu ciiday, haddana bishii la waayey iyadoo 30 la dhammaystiray. Taas inay halkaas kasoo baxday maalinkaas ciida la sheegay, dadka ciidaasi sheegay wixii ay sheegeen inay ahayd waxay ismoodsiiyeen oo aysan bishii oo rasmi ah ayna arkin. Sidaas daraaddeed dadkii maalinta koowaad ciiday, 29 soomay, hal maalin oo maalintii 30-aad ah ayaa lagu leeyahay oo sanadkan 30 ayuu ku dhammaaday. Marka saas daraaddeed maalintaas inay soo qalleeyaan wax xumaata ah ma ayna dhicin, oo labada dhinacba qof hadda kale diinta ku dheeli lahaa ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba ijtihaadkiisa ka aqbalo, laakiin xukunka daahirka ee meesha ka dhacay markii la xaqiijiyey oo xalayna bishii isha caadiga lagu arki waayey dadkii 29 ku afuray halkaas inay maalin ka maqantahay ayaa soo baxday. Marka aniga oo ka mid ah dadkii aan shalay ciidin ee soomanaa, maanta ay u tahay maalinta koowaad ee ciida, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Kullu caamin wa antum bikhayr.